عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربنا إن دادوينها سوماليا مدى أن أشيكنا إن مانتو أيتها اللح إطبان بشا مارس لبادكون إلا باطنك عن حقيق جني حالة دي أما كيسكي وغهري وكورونا فيروس سيداد لسعوتان وحاجر مواطنين سوماليا ودي بدك تميت ولقو هاي إربورك الحديثة si loo hubiyo caafimaadkooda maadaama ay ka yimaadeen meel caabuq aad iyo aad ugu koray waxay ahayd taxadar meel loo asteeyay la geeyay waxaana laga qaaday wax walbana waa la daree waa la baarayay waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaado caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano saakay ayaa resultiga jawaabtina loo keenay hal qof ayaa cudurki qaba waxaan xaqiijineynaa dadweynaha oo xaqiijineynaa dadkaas karantiilka la geliyay oo kamid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed inay dad aan wax calaamado ah symptomski cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin ay caafimaad qabeen ay haddana wada ladan yihiin laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro dadka meel ay ku karantiilan yihiin sidaad la socotaan usbuucyadii dambe dhan dawladda waxay wada dadaal badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka hadii uu soo galo waxaa la sameeyay meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheed meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo aan bulshada lagu deynin ilaa laga hubinayo laga qaadayo baaritaan la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda kadibna hadii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan dawladda dadaal badan ay sameysay meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar waqti yar gudaheeda weliba aad loogu dadaalo la isugu tagi dawladda ee xubnaheeda kala duwan xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hoggaaminayo waxaa la sameeyey waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyey isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey waa la bandheeyey waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka yacni u dayacmo dadaal badan ayaa jira qalabkii qaar waa la dalbay qaar waana loo keenay wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan aan la socodsiin doonno mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hoggaaminayso hay-adaha dowladda culimada u diinka masaajidyada qaybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan inay taxadaraan iyagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo nadaafadda in lagu dadaalo in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan safarada la gaabiyo si alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo waa idin xaqiijinaynaa mar labaad dadkaas waa caafimaad qabaan waa korkooda waa malaha calaamado waa dad aan maalin walba la arko takhaatiir u tagaan la keergareeyo halkaas qofna waxaan ilaahay ka baryaynaa in insha allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoon inuu ka bogsoodo laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin meelaa lagu haayaa dowladdana dadaalkeeda aada ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa muwaadiniintii soomaalida ee imaanaysana meel in la geeyo meelahaas ka imaanaysa cudurka uu ka jiro xaaladaha cudurka uu ka jiro in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo in intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin insha allahu tacaala waxaa noo wada rajeeyey ilaahay inuu wada naxfido asalaamu calaykum bismi illaahi raxmaani raxiim ilaahay idinkiisa allah naga najeeyo cudurkan
مانتا او تاريخ دو تهي لحي طبانكي بيشة سدحات لابكن إلا باعتنك او حاشير دقدق اه اسوغو كاييري رئيس الوزارة حكومة دا فدرالك الصومالية مدانا حسان علي خير شركاس او منوشر قدوميني رئيس الوزارة ايا وحاكسو بحي قضب بدا سو صعدو دولد دا فدرالك الصومالية سي اي اغهر تكتو انا حكميستو عذر كان فافا كورونا فيروس ايا وحي جوجي سي نمان دول مادية دا عالمي اه ودن كي يمادة اما كبح حمول اي ركاب انتبا كبلاوتو نماد كا سيديد اي توانكا بيش مارش لابكن اي لاباتنكا مدو شن اي توان اشاء معنى هذا حاويان بيش سيديد اي توانكا marka ay dhamaato habeenkii 6 saac la gaaray 19 diyaarad international ah mana iman karto wadanka kamana bixi karto waxay dawladdu ogolaasho gaar ah siin doontaa hadii uu Ilaahay ka raali noqdo duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah insha Allah taala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhamaanteen xayiraadana waxa ay saaran tahay wadanka Soomaaliya لما أنتس أي سارنتا وبالله توفيق